Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal kusoo dhawaada STY channel. Maanta waxaan sameeyay waxaa weeyaan beef burger, hilib waaye, hilib aniga aan soo shiiday oo homemade burger waaye. Uma baahnid inaad burger soo gadato, guriga ku samaysan kartaa asagoo ogtaa waxaa ku dartaa ama waxaa ku samaysay. Maanta aan hilib aan soo shiiday, hilibkaan soo shiiday waxaan ku darsaday filfil yar iyo cusbo yar, marka sidaas aan ku samaystay. maxay ahayd waxaan ku dar markaas qudaartaas iyo waxaas u jeedin maasha Allah, ciyaalku way jecel yihiin, dadka weyn way jecel yihiin. Hadda waa kana hilibkii oo diyaar ah, waxaan ku darsanaa kabsar yar oo shiidan iyo filfil yar oo soo tumay. Hadda ku daraa si oo micnaha flavor igu yeeshaan rabaa. Marka hal gacan oo buuxdo waa kiiba, si qiyaasta u ogaatid inuu hal burger iyo halkii xababa. Cusbadaas oo badda iyo waxaan u baahday chiligaas yar oon ku daraa. Chiligaas ma kulula, adiga flavor ahaan uga rabaa bes filfishi hadda kabsartii aan isku qasanaa waa ku darsanaa, laakiin cusbada qofkii rabo way ku filan tahay. Laakiin aniga more flavor aan iska jecelahay, maxay markii la cunayo macaan saas ugu firdhina, korka dhan awooda wareejina, waa gadgadina maasha Allah. meel walba markaas ka gaara hadhow markuu bislaado guduhu ka galaa macaa. bes marka saas ugu riixaysaa, uma baahnid inaad sii bujoojisid. hadda waxaan markaas aan ku samayn doonaa bir loogu talagalay. birtaas markaa ku samaysid wuxuu ku fiican tahay burgerka uu ku simaa, soo burgerka kaama yeelanayo. gacanta ku samaysid waxa laga yaabaa inuu kala bislaado oo meel ceerin iyo meel bisel camal oo isla ekaawayo size-kii. laakiin birta markii la geliyo meel walba hadda ka mariyo u jeedin, birta markii la geliyo birta way ku samaysaa burger caadi kaaga dhigaysaa. waa birta isticmaalaa, waa birtaan. haddartaan labadoodan gelina, hoos ayaan u riixi doonaa. burger caadi ah in soo bixi doono. burgerada meelaha qaaliga lagu gado oo sida homemade oo kala gacanta lagu sameeyo adoo markaas fadhi la sameeyo oo fresh ka ah, badanaa waa sidan gurigiina ku samaysan kartiin. uma baahnid in lacag qaali inta ka bixisiin oo qof idin soo shirshiil hadii la rabo saliida la galshay, you never know. hadda laakiin aniga grilltaas u jeedin aan ku shiili doono. waa kaas burgerka si qurxoon noogu soo baxay, asaga dhan waa siman yahay. waa kaas maasha Allah. hadda inaad dubno bas aan noo harta, wax kale nooma harin. marka hadda waxaan wax yar oo basbaaskii iyo cusbada yar oo badda sii salt yaraan korka uga shubay. saliid yariis ah aan mariyay oo lift cunto lagu kariyaa wax yariis ah. waxaan diidaa birta inuu micnaha ku dhago, si fiican inuu u bislaadaan rabo maasha Allah, khatar ku soo baxo. marka hadda nala fiirsado bal. hadda burger guriga ku samaysa caruurta waa ogtiin inay burger jecel yihiin. waxa harta soo shiidan kartaa chicken kulli. ani waaga hore waxaa sameyn jiray kabsar ayaan ku soo shiidi jiray iyo tuun hilibka. hadda laakiin waxaa ogaaday wax different gaar oo dhadhan yani ay kala duwan yihiin male. marka waxaan decide gareeyay inaan aniga filfishas yar iyo ku darsado iyo kabsarta ku baraawey sidaan ay igula macaan. laakiin daartin tuun iyo kabsar ku soo shiita maasha Allah. marka grillkan aan ku samaysanaa, grillka kale qofkii haysto ku samaysan karaa. qofkii Soomaali bir kale haysto oo dhuxusha iyo waxa inta uu daaro ku samaysan karaa, smoke ku filan. hadda dhinaca kale aan gadina maasha Allah. ka silibkii ma kala dhacdhacayo, ma jajabayo, way isqabsaday alxamdulillah. adoo waxba ku darin maanta oo sida ukun iyo waxyaalaha la isku leeyahay alaabaha. waxaan daboola waa ka ready waaye maasha Allah. hadda basashi aan ku dari lahaa ayadana wax yar guduudina maasha Allah. basash kale ciyaalka ma jeclo badanaa, laakiin adultiga kale ama adiga ku darsan kartaa, laakiin caruurta badanaa basalaha ma jeclo. marka maasha Allah. marka rootiga hadda oo saas kugu bis hadda rootigan ku leesana, laakiin cheese-ka hadda marka sameynaysa cheese-ka waa lagu dhalaaliyaa hadaa rabto. marka hadda ani waa ka qaaday already maxay ahayd burgerkii, soo uma baahni cheese-ka aan dhalaalisidiisa aan ku jecelahay. laakiin haddaad doonto ku dhalaali kartaa macaan, asagana juicy oo noqona qofka juicy jecel inuu noqdo. bes basash hadda noo guduudatay. rootigina waa kaasa maasha Allah wuu kululaaday. rootiga waxaan u kululaynaa marka waxa ka rabaa inuu crunchy noqdo. inuu rooti marka cunaysid isku buusmaayo maaragtay ma fiicna, oo burgerka marka goosto bushuq dhahay. rootiga waa inuu qajac leeyahay. marka bas ahaan u kululeynayay. bal hadda maasha Allah laba xabo oo rooti chicken. marka kana hadda isla kan amarinayo waa maxaa la dhahaa
burger sauce weeyaan burger sauce kaasaan mariyay kadibna ansalaatadii aan saaraa oo bacdeen burgerkii aan soo kor saaraa markaas hadda burgerkii ku soo xijinaa maasha Allah soo kulul oo diyaar ah hadartan ka bacdi waxa weeyaan waa inaan cheese ka saaraa aan cheese sana ku jeclaa darto kula soo dhalaali kartaa dabka markuu bislaanayay yaanyo basal yar oo dhamaadaba maasha Allah wax yar waxba kama doonayo macaan fresh maasha Allah waa u jeedin quruxdiisa cheesy waa hadda marka cunaysidaa ka sii daran maasha Allah ahub ina insha Allah ka heshiin maasha Allah waa kaas hadartan quruxdiisa isi kii kala hadda saaray waa kaas waxa isku la qabanaa maxay ahayd qori yariis ah qoriga ilkaha la saga bixiyaa aan isku la celiyay soo isku haysto si fiican marka maasha Allah isi oo weyn yaa quruxdiisa qorigaas isku la celiyay marka kulli uu is haystaa hadda waa jaraa marka because ina inta san raba gudihiisa markii la jaro oo laba cad laga dhigo because aad u weyn yahay burgerka rootigan isticmaalay waa kaas maasha Allah basashii everything say isu dhex raaceen waa u jeedin la jaray thank you very much thanks for watching please subscribe and like and share if you like